kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta markasta ku xiran page-keena YouTube-ka ee caasimadda Journal aan idinkaga mahadcelinna sida had iyo jeer markaasi aad u booqataan muuqaalada iyo wararka kala duwan ee page-ka YouTube-ka ee caasimadda Journal aynu guda galno warbixinada kala duwanaa xilliyadan oo kale aan idinkaga soo tabin jirnay ciidamada ammaanka oo goor dhaweeyta gacanta ku dhigay nin ku labisan dharka dumarka oo damacsana arrimaha halisa ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay nin watay indhashareer iyo dharka dumarka kadib markii ay ka shakiyeen ay ogaadeen in waxa labiska dumarka soo gashay in uu yahay nin raga ciidamada ayaa ninkaasi kala degay gaari raaxa uu la socday xilli ay marayeen wadada Makkal Mukarrama ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ciidamada xasilinta ayaa sidoo kale to la wareegay gaariga iyo dadkii kale ee la socday waxayna arintaasi ay dhacday xilli gaariga uu ku jiray safka baarista gaadiidka raaxada ciidamada ayaa markii hore si gaar ah uga shakiyay gaariga iyadoo xusid mudan tahay in ninka indhashareerka watay uu lahaa gar aad weyn mid ka mid ah dadkii goob joogayaasha ahaa ayaa yiri ciidamada ayaa baaritaan ka waday wadada waxay wadada gaariga ay ku amreen in la joojiyo gaariga kadib ninkii indhashareerka watay ayay fareen in uu kor u qaado indhashareerka waxa uuna noqday nin gar weyn lahaa oo watay indhashareer ciidamada ayaa waxay sidoo kale to ay wateen dad kale oo la socday gaariga balse aan indhashareer wadan waxa ayna wateen gaarigi iyo dadkii la socday dhacdadan ayaa ka dhacday isgooyska Haaji Baasto ee wadada Makkal Mukarrama waxaana cabsi ay gelisay dadkii ku sugnaa goobtaasi maaha markii ugu horeysay oo nin qaba indhashareer ay qabtaan ciidamada dowladda Soomaaliya waxaana jiray marar hore oo sidaan oo kale to loo qabtay rag indhashareer iyo dharka dumarka wata kuwaasi oo markaasi laga shakiyay qaarkoodna la marsiyay cadaalada intaas ayaan daawadeel ku soo gabagabeynna warbixinta aynu kaga hadlaynay ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta ku dhigay nin ku labisnaa dharka dumarka watayna indhashareer dhageystayaasha ku cusub page-keena Journal-ka ee caasimad page-keena YouTube-ka ee caasimadda Journal aan ka codsanaynaa subscribe ay saaraan si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ay ula socdaan insha Allah